بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيال إيو مرموين إخيار ميلو البوت جوكتان سودو وادا وركا دق دق فيلا صوماليا وحاو تلماميا سيدا سردونك SMC أو كسوغن فيلا صوماليا وعدين أيو إن مدحويني حسن شيخ محمود ديب لوغو سوء علين دونو مغالا دا مقدشو إساغو أوليبا سيح حنوصن أو تبعانا هذا وحالا ديارينا يا بابور تيسي si airport ay u aadaan isla markaana madaxweynaha macnahe dib loogu soo qaado Villa Somalia marka laga soo dejiyo garoonka Aden Cade International Airport madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud dibadda ayuu ku maqnaa oo loo qaaday sida aan shalay idii sheegnay isagoo aad u xanuunsanaya warbixinteen xalay saddexda dal la maleeynaayo in loo qaaday Tel Aviv Ankara iyo London annagu ma xaqiijin karno ilaa haddana warbaahinta SMC kuma aysan guuleysan dalka la geeyay laakiin waxaan xaqiijin karnaa sababta loo soo celinayo inay tahay in wadankii loo qaaday uu qaabili diiday oo la yiri annagu ma daweyn karno marka sidaas daraadeed madaxweynaha waxa lagu soo celinayaa magaalada Muqdisho hadaan been sheegaynana hadda madaxtooyada Villa Somalia dadka u dhow ha fiiriyaanu dhaqdhaqaaqa ilaalada gaarka madaxweynaha iyo baabuurta in airport-ka loo wadi rabo hadda qodobkaasi waa madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud iyo soo celintiisi lagu wado magaalada Muqdisho waa laga yaabaa in uusan imaanin laakiin abaabulka soo celintiisi ayaa lagu jiraa sidoo kale wasiirada Villa Somalia sodonka wasiir ay qorsheeyeen waa la qaybsaday maantay waa lagu dhufsaday beelaha siday u kala heli lahaayeen kullay wad ogtihiin beesha shanaad waa la dardaray hal wasiir ayaa laga dardaray waan dhigi karaa beeluhu awl min lix min af min waxay lahaayeen I hope 26 wasiir bay ahayd hadda 30 baa laga dhigay beelaha waaweyn 4 dirdaarood digil mirifle iyo hawiye min hal bay ku darsadeen wasiirada sidaan shalay idin sheegnay lafta gareen waa tii raisul wasaare waariko uu la joogay isla markaana uu yiri anagu saamigeena gorgortan male lafta gareen iyo tiimkiisi gobolkaasi Mailand wuxuuda cayriinka lagu siiyay wax loo yeerinayo ma jiro wuxuuda way qorteen waa lagu kala dhufsaday wasiirada A iyo B qodobkaasi meeshaasi ayaanu ku dhaafaynaa sidoo kale lafta gareen waxa uu u sheegay raisul wasaaraha cusub Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur in la sii daayo wuxuu yiri lafta gareen haddii la rabo annagana soo weeraro bay dhab ahaan yimaado Turki ha aado dalka ha aado Bakaar ha dego ninkaasi waa in macnihi la sii daayo raisul wasaare automatic war la'aan tani waxay ka dambeysay kadib markii damo jadid ay qorsheeyeen in Muqtar Roobow haddii in ay ku shaqeeystaan uu diido ay kaw kaga siiyaan marka sidaas daraadeed maadaama nidaamkii lafta gareen bay dhab geystay farmaajo iyo ay xidheen maadaama laga guuleystay kooxda nabad iyo nolol ama murugo iyo macluul haddii mujdiidkana haatan xukunka ay rabaan inay biyo dhigaan doonayaan lafta gareen ee waxan dhila Sheikh Muqtar Roobow ama inay dilaan ama inay ku shaqeeystaan Muqtarna aan laga yaabin inuu ogolaado in lagu shaqeeysto haddaba lafta gareen wuxuu yiri haduu rabaa nagu soo duulo bay dhab ahaan yimaado wuxuu rabaa nagu sameeyo ninkaas raisul wasaare adaa cusub raisul wasaare cusubaa tahay ninka irida kas ooda kasoo qaad meeshuu rabo khiyaar isaga leh waa inuu markaysay qabtaa haduu rabo gobolkiisa yimaado haduu rabo xamra joogo marka intaasan idinku beerin lahayn kullay iyo kullayba wixii akhbaaraadka soo kordhaana waan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo biidnillaahi baari wasiiradana waa la kala qaybsaday wax dhiman ma jiro ku dhawaaqista kaliya dhiman waxaan sugeynaa madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud in Ilaahay cawada laga soo dejiyo Soomaaliya garoonka Aden Cade Firdaws